ma ogtahay in feeryahanka Mike Tyson uu Maxamed Cali ugu aaray ninkii sidii bahalnimada rangada dhexdeeda ugu feeray oo waliba sida bahalnimada iyo xushnimada ah mujtamaca dhexdooda ugu ceeweeyay sharafta iyo karaamada uu lahaan hoos uga dhigay sanadu markay ahayd 1980kii bishii October labadeedii Maxamed Cali Allahu naxariiste iyo feeryahanka Larry Holmes ayaa ringada isugu yimi waliba tartan feedfeed ah markii tartanka uu bilowday Maxamed Cali waa loo xog sheegtay oo waliba si ba'an ayaa dhowr feer loogu dhuftay wajigana waa laga bedelay halkaasoo uu guusha kula wareegay Larry Holmes waqtigaasi Mike Tyson oo 40 sano jir ah ayaa wuxuu ka mid ahaa daawadayaasha waliba Mike Tyson wuxuu u arki jiray Maxamed Cali inuu yahay role modelkiisa aad ayuu uga xanaaqay ninkii uu role model ka dhiganayay oo sumcadda aragtida bulshada dhexdeeda ku lahaa oo daqiiqado kooban gudahooda sida ba'an loogu bahdilay bulshada dhexdeeda isla habeennimadii markii la kala tagay habeennimadii waxa uu wacayba Mike Tyson Maxamed Cali ayuu wacay waxa uuna weydiiyey sababta uu ninkaas uga ogolaaday inta safeer inuu ku dhufto misera uu guusha uu u siiyey inuu isaga raacdo Maxamed Cali wuxuu ugu jawaabay ninkaasi iga muusa adkaanin keliya laakiin sharafteyda ayuu hoos u dhigay welina uu ugu jeesjeesaya Mike Tyson waxa uu ballanqaaday wuxuu dhahay aniga ayaa kaaga aari doona waqtiga doontaba ha gaadhee markaan xoogaysto aniga ayaa ninkaa dhulka dhigi doona 8 sano markii ka soo wareegtay sanadu markay ahayd 1988 Mike Tyson iyo Larry Holmes ayaa labadooda isku soo aaday tartankii feedfeedka markay ringada isla soo koreen intaysan ciyaartu bilaabanin Maxamed Cali ayaa soo galay garoonka waxa uu xusuusiyay Mike Tyson ballankii uu ka qaaday oo ahaa ninkan sharafta uu ka dhigay inuu dib ugu soo celin doono daqiiqado gudahooda iyadana Larry Holmes jahadi ayaa laga wareeriyay oo riyadii uu ku jiray ayaa laga soo kiciyay wuxuuna arkay inuu nolol dhalanteed ku noolaa markii dhowr feer lagu dhuftay waxa uu dareemay inuu meereeyo kale uu ku nool yahay dhowrka feer ee ku dhacay waxay sabab u noqotay in si degdeg ah looga guuleysto sidaas ayuuna Mike Tyson ugu soo celiyay sharaftii uu lahaa ninkii role model ku ahaa haddaba ma ogtahay qofka aad jeceshahay ama aad role model ka dhiganaysid mararka qaybtooda inuu sabab u noqon karo inuu noloshaada xitaa bedelo adiguna qofka aad jeclaysanaysid ama aad isleedahay waa ku dayanaysaa ka dhigo mid adiga noloshaada waxtar u ah xitaa hadhow ay noqon karto haddii sumcaddiisa ay la soo celinay inaad adigu soo celisid inaad noqon kartid muuqaalkeenan inta ayaan kusoo koobayna fadlan haddaad nagu cusub tahay kuma subscribe saar siina share garee muuqaalkani intaanu muuqaalkan qurux badan kaga kulmayno waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.